وعن wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idin haayo calanka TV qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena habeenimada waxaa kamid ah qaar kamid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Beledweyne ee shalay oo amarka ku bixiyay madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo ciidamo xoog la keenay magaalada Beledweyne iyadoona hadda ay soo fadhiyaan ciidamada dawladda iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaadka ee wataan xubnaha mucaaradka kamid ah ee hogaaminayaan Cabdullaahi Sambalulshe Goodax Barre iyo sidoo kale wasiirka hore ee wasaaradda amniga Cabdirasaaq hadaba waa sidee xaaladda magaalada Beledweyne oo hadda qarka u saaran inuu ka dhaco dagaal u dhaxeeya ciidamada Hirshabelle iyo kuwa dawladda federaalka iyo sidoo kale maleeshiyada beeleedyo ay wataan xubnaha aan idin soo sheegay barnaamijkeena ayaa daawada ku daawan doontaan xaaladii u dambeeyay dagaalka laga cabsi qabo inuu ka qarxo magaaladaasi warbixinada kale ee xasaasiga ah aan idin haynana waxaa kamid ah Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha maamulka Puntland oo ka badbaaday isku day dil kadib markii mid kamid ah ilaaladiisa uu damcay inuu xabad ku dhufto dilka la damacsanaa madaxweynaha maamulka Puntland ayaa yimid kadib markii askari kamid ah ilaaladiisa oo ka soo jeeda gobolka Puntland oo aqoonsan tahay ee Highland kaas oo ay qaraabo dhow yihiin wasiirka wasaaradda qorsheynta wasiir Jamaal oo dhawaan laga reebay xildhibaanada lagu soo dooranayay deegaankaasi askariga ayaa sida la sheegay in muddo qorsheynaya dilka uu la damacsanaa madaxweynaha maamulkaasi balse mar dambe ayaa la ogaaday xogta xabsiga ayaa loo taxaabay hadaba dilkaasi saameyn nooc ah ayuu ka yeeshay magaalada Boosaaso oo dhawaan ay ku kala kaceen kulan u dhaxeeyay BSF iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdullaahi Dani warbixinta ayaa daawada kula wadaagi doona madaxweyne Farmaajo oo ku sugan wali magaalada Dooxa iyo kulamo oo la yeelanayo siyaasiyiinta dawladaha taageera Soomaaliya ee ugu horeeyaan Qatar iyo dawladda Turkiga ayaa barnaamijkeena daawada ku daawan doontaan heshiisyo galabta uu galay iyo waxyaabihii lagu heshiiyay damaca mucaaradka iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Roble oo lagu wado inuu safar ku tago dalka Imaaraadka Carabta barnaamijkeena ayaa ku daawan doontaan wasiirka wasaaradda amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa la sheegay maanta in isaga iyo ciidamo uu wato ay weerar ku qaadeen gudoomiyaha bangiga dhexe iyadoona israsaaseen iyo dagaal kadib ay dib iska soo laabteen ciidamada waxaa la sheegay inta madaxweyne Farmaajo uu maqan yahay inay doonayeen in bangiga dhexe lacagihii Imaaraadka ay kala soo baxeen si ra'iisul wasaare Roble si uu gacanta lacagta ku hayo uu la safro arintaasi ayay ku fashilmeen xubnaha mucaaradka oo hogaamiyo qodobada kale ee daawada barnaamijka ku daawan doontaan waxaa kamid ah qaar kamid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo ku shiraya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya hadaba siyaasiyiintaasi ayaa waxa hogaaminaya sida la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah kuwaasi oo u tartamaya kursiga ugu sareeya dalka shirkan ayaa la sheegay inuu isugu waco madaxweynaha dalkaasi kadib markii dhawaan lagu dhawaaqay in ciidamada Kenya laga saarayo Soomaaliya mucaaradka ayaa la doonayaa in loo soo adeegsado madaxweynaha Soomaaliya si qalalaasi iyo buuq u kiciyaan si ciidamada Kenya loogu hayo gudaha dalka warbixintan ayaa daawada kula wadaagi doona qodobada iyo kuwa kale xiiso badan ayaa idin haya haddii ay tahay markii koobaad soo boqoto channelkeena calanka TV subscribe oo furagan barnaamijka si aad u daawadaha koobaad ee barnaamijyadeena mahadsanid aan ku bilaabay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo halkaas ka socda kadib markii madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo shalay sheegay siyaasiyiin mucaarad ah oo u tartamaya kuraasta qaar in aan laga ogoleen magaalada oo isaga baxaan siyaasiyiintaasi ayaana la kala sheegay inay kaliyihiin wasiirka hore wasaaradda waxbarashada Cabdullaahi Goodax Barre taliye hore hay'adda mas'uuliyadda isirdoonka qaranka Cabdullaahi Sambalulshe iyo sidoo kale Cabdirasaaq wasiirka hore wasaaradda amniga xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaaraha uu ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaak hadaba siyaasiyiintani ayaa maalmahanba ciidamo ku dhiranaya qaybo kamid ah magaalada iyadoona ay u isticmaalayeen marka hore soo dhaweyn iyo inay ka dhiganayaan ilaalo qaar kamid ah deegaanada hoostaga gobolka Hiiraan ayaa waxa uga yimid ciidamo ka yimaada tuulooyinka ku dhow magaalada Beledweyne kuwaasi oo isku soo shubo magaalada iyagoo doonaya inay weerar ku qaadaan goobaha ay ka dhacayso doorashada waxaan warar ku helnay in siyaasiyiinta qaar lacago xalay ay ka soo gaareen dhinaca ra'iisul wasaare Roble oo hadda safar u ah dalka Imaaraadka Carabta siyaasiyiintan ay mucaaradku ka dhaxarkaan fursad ay dagaal uga abuuri karaan magaalada Beledweyne oo markii uu madaxweynaha Hirshabelle tagay halkaasi lagu soo gabagabeeyay khilaaf in muddo ah jiitamayay hadaba mucaaradka ayaa siyaasiyiintan u muujinaya garab iyo sidoo kale inay mar walba garab taagan yihiin iyadoona Generaal Xuud uu balamo badan uga baxay ra'iisul wasaare Roble balse uu maanta fursad ka dhex arkay in siyaasiyiintaasi ay dagaal ka aloosaan gudaha magaalada Beledweyne Cali Guudlaawe ayaa la sheegay sidoo kale in ciidamada heegan geliyay iyagana la geeyay qaybaha ay ku sugan yihiin ciidamadaasi magaalada isku urursanaya waxaana qarka u saaran tahay caawa magaalada inuu dagaal ka dhaco waxay wararku sheegayaan in caawa lagu soo rogay magaalada Beledweyne bandow ka dhan ah dadka doonaya inay khalaas ka sameeyaan gudaha magaalada waxaan daawada kula wadaagi doonaa war wixii ka soo kordha xaaladda magaalada Beledweyne qodobada kale aan idin haynana waxaa kamid ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi
cabdullaahi deni oo maanta ka badbaaday isku day dil kadib markii mid kamid ah ilaaladiisa uu isku dayay inuu madaxa xabad ugu dhufto. Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha maamulkaasi ayaa qaar ka mid ah dadka deegaanada uu xukumo waxa ay qabaan tabasho badan kadib markii uu boobay kuraasta baarlamaanka ee qaar ka mid ah deegaanada Puntland. Gobolka Highland oo ay degan yihiin beesha wasiirka wasaaradda qorsheynta ayuu ka boobay kuraas aad u fara badan iyadoona hadda loo diiday wasiirkaasi inuu tartamo. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya shakhsiga doonayay inuu dilo madaxweynaha ee ilaalada khaaska ah inuu ka soo jeedo ama ku beel ahaa beesha wasiir Jamaal oo ah beesha Warsangeli. Hadaba sidoo kale waxaa laga yaabaa tabasho ah inuu qabo qarax dhacay dhawaan ka dhacay magaalada Boosaaso oo lala beegsaday qaar ka mid ah qaraabada ama beesha uu ka soo jeedo. Odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli oo ku sugnaa meel maqaayad ah qaraxaasi ayaa lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen madaxda ugu sareysa maamulka Puntland. Waxaa laga yaabaa shakhsigan dilka raba inuu u geystay madaxweynaha maamulka Puntland in carar uu ka qabo halkaasi ama qarax dadka shacabka ah oo u badnaa odayaasha lagu laayay inuu ka xun yahay, balse hadda waxaa la sheegay in baaris lagu wado oo xabsiga loo taxaabay madaxweynuhu wali uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warbixinada kale ee xasaasiga ah ee daawada idinayna waxaa ka mid ah in madaxweyne Farmaajo uu kulamo xasaasi ah la yeelanayo siyaasiyiin ka kala yimid dalalka Qatar iyo sidoo kale Turkiga oo ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Kulamadan ayaa looga hadlayaa laguna la fagurayaa sida madaxweyne Farmaajo mar kale xukunka dalka ugu soo laaban lahaa. Madaxweynaha ayaana la sheegay ballanqaadyo badan oo hore loogu ballanqaaday in hadda mashaariicdaasi uu ka soo wado isagoona magaalada Muqdisho ka hirgelin doona inta aysan doorashadu dhicin ka hor. madaxweyne Farmaajo ayaana lagu wadaa asbuucan gudihiisa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho kadib kulamo waaweyn oo la yeelanaya siyaasiyiintaasi. dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble ayaa lagu wadaa inuu gaaro dalka Imaaraadka Carabta bari haddii Ilaahay ka dhigo isagoona safarkiisa uu ku qotamo in la iska wareysto xaaladda dalka iyo sidoo kale doorashooyinka sidii loo jooji lahaa ama sidoo kale loo hor istaagi lahaa madaxweyne Farmaajo inuu u tartamo doorashada dalka ugu sareysa. ra'iisul wasaare Roble oo 2 asbuuc ka hor ka yimid Imaaraadka Carabta ayaa wax allaale wixii qorshe loo soo dhiibay wax kamid ah aysan u hirgelin iyadoo qorshe ahaa in magaalada Beledweyne sidoo kale Dhuusamareeb, Garbahaare iyo Boosaaso uu dagaal ka kiciyo sidaana doorashada lagu baajiyo ciidamada la geeyay magaalada Muqdisho madaxtooyada la weeraro, balse qorshahaasi oo dhan fila Soomaaliya oo xogta heshay ayaa ka baarandegtay waana la badbaadiyay. magaalada Beledweyne oo ugu dhaweydna waxaa la geeyay ciidamo si loo geeyo madaxweynaha halkaasi iyadoona khilaafaadkii ugu badnaa halkaasi la soo xaliyay. Ahlu Sunna oo uu shidayay ra'iisul wasaare Roble ayaa iyana dagaalkoodii dib u dhacay iyadoona la sheegay in hadda heshiis oo u socdo iyaga iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor. haddaba qorshe cusub ay qorsheynayaan inay dejiyaan Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo sidoo kale dalalka ay hogaaminayso dowladda Kenya oo hadda dalkeeda ku shirinaysa siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu badnaa oo ay hogaaminayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif iyo siyaasiyiin kale oo kamid yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed. haddaba daawada halka waxay nooga wararkeena habeenimo haddii ay tahay markii koobaad oo soo booqato channelkeena Calanka TV subscribe oo furo gambarka si aad u noqoto daawadaha koobaad ee barnaamijyada